qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hambalyeeyay kuna taageeray tallaabada uu qaaday ee ahayd in wareegtadii uu dhawaan soo saaray ee uu ku sheegay in dowladdu dib ula soo noqotay islamarkaasina gacanta dowladda ku soo celisay qaar ka mid ah hantida dowladda sida barxadii dekedda berbera iyo baarkinada mudaharka cigaal international airport ee magaalada hargeysa sidoo kale xildhibaanadu waxay madaxweynaha ka codsaday inuu si degdeg ah gacanta dowladda ugu soo celiyo adeegyo ay ka mid yihiin shirkadda leedhka iyo dekedda berbera oo ay sheegeen in loo baahan yahay waana kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kaleba ka hadlaya hambalyo madaxweynaha ah aan ku hambalyeelayo tallaabooyinkan maxay ahayd ee geesinimada leh uu qaaday ay ka mid tahay haamihii shidaalka ay ka mid tahay maxay airportkii baarkinkii airportka dhammaantood waxaan aada iyo aad baan ugu hambalyeelayaa waxa weeye runtii waxyaalaha badan oo in badan laga sugaayay bay ahayd runtii wax badan baa lala wareegay madaxweyne oo si sharci darraa loola wareegay oo hantidii qaranka ahayd wixii dhibana waa lagaa filayaa insha allah inaad soo wada celisid baan insha allah ilaahay ka rajaynaynaa hambalyo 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 madaxweyne horaa loo soconayaa shacbiyo sidaa weeye waxalaaliyo wixii qaldana waa la saxayaa wadankuna mataqaanaaye waxaweye waxaynu qaadaynaa tallaabooyin adag baynu qaadaynaa madaxweynahana waynu ku taageeraynaa shacbi iyo mataqaanaaye madaxba waa in lagu taageeraa tallaabooyinka wacan ee danta shacbiga ee uu madaxweynuhu qaado hambalyaanu leenahay madaxweynaha tallaabada geesinimada leh in la sugayay ku dhaqaaqay madaxweyne waxaan leenahay waa tallaabo dhinaca fiican loo qaaday dadku la sugayay hanti qaroo la boobo baynu wixii laga gaadho cayminaynaa waanu kugu taageersanahay waxaa sax halay baan u malaynaya madaxweyne oo maanta iyaguna dadkuna naf yahay warshaddii leerkee hargeysa iyo dekeddii ayuunbaa kugu harsan oo iyaguna kulligood sida sharci darrada loo boobay dad gaara la iska siiyey waxaanu kaa sugaynaa kuwaana inay ka daba tagaan oo aad si geesinimana yara ood ugu dhiirato ayaanu kaa sugaynay madaxweyne iyo kuwo kaloo badan oo si maxay ahayd dhulkan berbera ee dekedda ku wareegsanaa la boobay waxaasoo dhan baa lagaa sugayaa waxa kaloo yara meesha ku jirta oo muhiima in laysla eego haamahan brefatka ee sida gaarka loo samaystay suuragal ma aha haamo si gaara loo samaystay in yeelato haamaha waxaa le xukuumaddunbaa yeelan karta weliba aagga iminka ay ku yaaliin ee dadka la siiyeen ma ahayn in tallaabadii u horreysay iyo riboodkii u horreysay soo sameyna berigaa tugina waxay inaan aaggaa wax kale laga samayn karin haamahaasu ay noqdaan kuwa dowladda ay qaranku leeyahay una dowladdu leedahay islamarka iyaga laftigoodu aanay ku habboonin meesha laga reo loo jirsiyo ilaa 15 kilomitr magaa laga saarayahay waxaaba la sheegaya marka kuwii in kuwa brivata laga sidhex dhisay oo laga dhisay kuwa gaasta meesha ah gaasti gaaska lagu kaydiyo oo ka sii daran taasoo riski badan iyo khatar ku ah dekedda iyo magaaladiba haamahaas kaydka dadka gaara dhisteena waxay waa mushkiladii yara meesha ku jirto dhulka wax gaar loo leeyahay lagama dhisan karo soo la aaminsanahay madaxweyne go-aankaasoo go-aan u yaalla madaxtooyada iyo golayaashaba goluhuna waa inuu soo nidaamiyaa wixii sharciya ah wixii shuruuc ah ee arrimahaas muhiim u ah adiguna waa inaad madaxweyne fulinteeda sidaa aad maantaba ugu dhiiratay waanu kuu garab taagana hambalyaanu ku leen madaxweyne waa khadar ismaaciil maxamed khadar dhambaal muqbahaya caalamiga badcaso 14 TV magaalada hargeysa